ummada Soomaaliyeed ee wadankan ku dhaqan waxaan dardaarmaya oo rabaa inaan faro dadaal baan baad ku jirtaan nin walba juhdi buu ku jiraa ganacsigeena ganacsi muuqda waa wadanka dhaxdiisa laakiin hal arin baa ka dhiman taa haddaad ku dartaan waxaan aaminsanahay inaan hawada si fiican u galeyno oo guulo inta hadda aan gaarnay in aad uga ballaaran aan gaari doono ma taqaanaa waxa taas ay tahay midnimo maanta fursadda xafladdani barakaysan waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto inaan ku baaqo midnimo Soomaaliyeed oo dhab ah oo qalbiga ka soo go'day oo aan iska weheshanno wax walba oo baylahda iska dugsanno oo isqabqabsashada iyo hoos inaan isu liidna ma aragtaaye aan ka baxno aan dhammaanteen haddaan siyaasiyiin nahay iyo haddaan ganacsatan nahay iyo haddaan shacab nahay iyo dhammaan qaybaha bulshada annagoo ka kooban aan midnimo aan ka shaqayno.